hoggaankiis isgaarsiinta ciidamada booliska Soomaaliland gaashaan la sare maxamed faarax nuur oo xidhiidh la soo sameeyey telefishinka madaxa bannaan ee bulsha TV ayaa beeniyey warar borobogaada oo laga faafiyey taasi oo ku saabsan xaaladda laascaanooda. Taliye maxamed faarax nuur ayaa ugu horey waxa uu ka hadlay warar laga baahiyey isagoo caddeeyey inuu Soomaaliland isagu mar kasta u taagan yahay difaaceeda, diyaarna uu yahay in goob kasta oo la geeyey uu ka difaaco jiritaanka Soomaaliland in la dhibaateeyo. Hoggaanka isgaarsiinta ciidamada booliska Soomaaliland gaashaan la sare maxamed faarax nuur oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay ayaa waxa uu yidhi: anigoo ah gaashaan la sare maxamed faarax nuur, waxaa maalmahan laga geliyey muxuu ahaa miidiyaha labadan cishe shalay iyo maanta, taasoo ay la sheegayaan inaan diiday inaan laascaanood ka hawlgalo. Waan beeninayaa waxa la wax ka jiraana ma jiraan. Anigu waxaan ahay saraakiishi f m saliiddu jaban shanaad, halganka waan soo qaatay, waan galay innikana waddanka halganka diyaar baan u ahay. waxaa la wax ka jiraa brobogandaa dibadda laga sheegayo, media laga sheegayo, waa been. innikana waan baxayaa, waan tegayaa, madaxdaydu meesha ii dirtana diyaar baan u ahay. waxaa la wax ka jiraa ma jiraan baan leeyahay. marka wararkan la baahiyey ee la leeyahay muxuu haydee wuxuu diidan yahay inuu ka hawlgalkaasi ka qayb galo, muxuu haydee xaggee bay ka keeneen baad leedahay talow? ma garanaya meela ka keeneen, waxaa la waxay ka keeneen. dadkani waa wada abiishaani waxa weeye, waxay ka faadaysanayaan hawadani waxa jira inay nin walba dee barbogaandada waad garaysaa laascaanood ku duwan been la sheegayo. waxaan leeyahay beenta laascaanood uba ayuunbaa halkana soo gashay, xumayn dowladda lagu xumaynayo iyo mas-uuliyaddeeda lagu xumaynayo iyunbaan u arkaa in lasoo dhigay. anugu wadankayna diyaar baan u ahay, iminkana diyaar baan u ahay, madaxdayduna meel alla meesha i dirta diyaar baan u ahay. in difaacii qaranka Soomaaliland lagu xoreynayey ee waqtigii SNM aad kasoo qayb qaadatay oo door muuqda baad ku lahayd, maantana arrinta laascaanood sii kula muuqataa? waxa weeye waa qayb baan ka qaadanaya waddanka la kala goyn maayo. waxa weeye qayb baanu ka qaadanaynaa, ciidankaygi baa ku jira, kuwii hore iyo sanba labadaba diyaar baan u ahay, iminkana diyaar baan u ahay. anugu waliba dee ni weyna kama soo laabanayo waddankayga. aad iyo aad ugu mahadsantahay taliye.